dhageystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media. fadlan haddaad naga cusubtahay subscribe saarko meel ka furada wararkii ugu dambeeyey. waa duurnimo jimcaha khudbo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. meydka allah u naxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed oo laga soo dejiyey magaalada muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo kasoo qayb gashay midowga musharaxiinta mucaaradka gebi ahaanba halkaasi ayay isku arkeen. meydka madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed ayaa goordhow laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee aadan cadda iyadoo laga keenay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya. allah u naxariistay madaxweyne cali mahdi maxamed ayaa la sheegay inuu xanuunka covid-19 u geeriyooday, ayay diyaarad khaas ahay kasoo qaaday nairobi waxaana laga soo dejiyey magaalada muqdisho. wiilka uu dhalay liibaan ayaa xaqiijiyey in aabihiisu u dhintay cudurka caabuqa 19. madaxda xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday madaxweyneyaal hore qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo ehelada marxuumka ayaa garoonka gudaha u galay si ay salaada janaasada ugu dukadaan. meydka marxuumka ayaa loo qaaday halka lagu aasi lahaa oo la sheegay inay tahay masjidka cali mahdi oo ku yaalla degmada yaqshid, halkaas oo la sheegay in marxuumka uu ku dardaarmay in lagu aaso maadaama masaajidkaasi asiga u dhisay. allah u naxariiste. si kastaba ha ahaatee waxaa gebi ahaanba is arkay farmaajo iyo midowga musharaxiinta mucaaradka. xasan shiikhi farmaajo waa is arkeen, cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo farmaajo waa is arkeen, cabdi xaanshi iyo farmaajo waa is arkeen. gebi ahaantoodba halkaasi salaada ayaa lagu dukaday, markii la dukadana waa la kala yaacay. banaadir cumar fiish iyo si la mid ah waxaa ka qayb galaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya iyo dadweyne shacaba halkan kula tukaday salaada janaasada ah. masjidka uu buuxsamay darteed xitaa dadka qaarkii jidka ayay maanta salaada jimcaha ay ku tukadeen, kadibna ay galeen salaada janaasada ee lagu tukanayo madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi. guud ahaan waxaa xiran wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho sabab la xiriirta aaska madaxweynihii hore, hadda ayaana lasoo bixinayaa si loo geeyo godkiisa. sidoo kale saddex maalin ayuu madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo shaaciyay in calanka hoos loo dhigayo ka bilaabato maalintii uu geeriyooday iyo waxa uu harsan maalinta diriya. goorna waxaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan guddigii loo xilsaaray aaska qaran. يا رسول الله حيا وباقيا.
Yeah.